بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. رمضان كريم. سيديكو حلان كرا قفك آن ربو إنا نلوش اللو ذاقو. وسؤال أي دادك بدنكو دو سويديان إسلام مركانا مهمو قيد نلويدك قويسيد يا قفك. إنت بدن وحيابها كسابسن نلوشينا وحينو قرشينا سيدو قواناكسن. هدي أي نقطة وحبرشو وحينو قرشينا waxaynu dhigan doono halka aynu ka dhigan doono sida aynu dhigan doono iyo waqtiyada aynu dhigan doono sidaas la mid ah hadii aynu guri degno waxaynu qorsheynaa wax kasta oo geedigaas ku saabsan sida meesha guriga ku yaalo masaafada uu suuqa u jiro dadka degan habdhaqankooda adeegyada asaasiga ah sida biyaha iyo leydhka iyo wixii la mid ah xitaa marka aynu safar u baxayno ma jiro qof iska safra isagoo aan ku talagelin wax kasta oo ku saabsan safarkaas xaqiiqada qadaadi waxay tahay uma qorsheyno guurkeena sida aynu u qorsheyno waxyaabo badan oo ka muhiim liita qorshaha guurkana waxa ugu muhiimsan waa doorashada qofka kugu haboon ee kula qaybsanaya safarka nolosha mawduuceena caawo wuxuu ku saabsan yahay qodobo ka caawinaya doorashada qofkaas waxaana idin soo gudbinaysaa anigoo hayaan jaamac nuuxayaan dhalad ila soco ilaa dhamaadka qodobka koobaad samaysan liis ay ku qoran yihiin dhammaan sifooyinka aad jeclaan lahayd inuu yeesho qofka dookhaaga ahi qor dabeecad kasta oo aad jeclaan lahayd inuu yeesho iyo tayooyinka ay lagama maarmaanka tahay inaanay ka maqnaan qofkaas intaas kadibna ku qiimee qof kasta oo aad la kulanto sifooyinkaas qofkii aad ka hesho kuwa badan oo kamid ah dabeecadahaas waa sida aad rabtay midka aad ka weydana ka fogow qodobka labaad samaysan liis kale oo ay ku qoran yihiin dhammaan sifooyinka aanad rabin inuu yeesho qofka aad nolosha la wadaagayso tax badi dabeecadaha xunxun ee ay tahay inaanad ku arkin qofkaas marka aad la kulanto qof aad xiisaynayso ka raadi inuu leeyahay sifooyinkaas xunxun kadibna kula joog ama kaga fogow hadba natiijada kuu soo baxda markasta oo ay yaraadaan ciladaha qofkaasi waa markasta oo aad ogaanayso inuu yahay qofkii kugu haboonaa qodobka saddexaad waa inaad ogaataa waxyaabaha aad qofkaas wadaagtaan markasta waa inay jiraan waxyaabo muhiim ah oo aad ka siman tihiin qofka aad rabto inaad nolosha la wadaagto waxay noqon karaan hadafyo isku mid ah inaad leedihiin sida inaad rabto inaad dhasho ubad badan isna uu rabo inuu yeesho ubad badan inuu jecel yahay inuu ku guursado da'yar inaad rabto adna sidaas oo kale inaad jeceshahay inaad ku noolaato magaalo gaar ah isna uu kula wadaago midaas ogow inay jiraan waxyaabo yaryar oo aanay muhiim ahayn inaad ka sinaataan iyo in kale sida inaad cunto isku mid ah wada jeceshihiin ama filim gaar ah wada xiisaysaan laakiin mar walba waxa muhiim ah waxyaabaha waaweyn ee xidhiidhkiina xoojinaya inaad ka sinaataan qodobka afraad waxyaabaha aad ku kala duwan tihiin waa inaad si gaar ah ugu fiirsataa ma yihiin kuwo fudud oo aad aqbali karto mise waa kuwo keenaya dhibaato hor leh tusaale qofka aad danaynayso waa qof xidhan oo aan jeclayn kaftanka iyo dhexgalka bulshada adiguna waxaad tahay qof bulshaawi ah oo xiiseeya meelaha la isugu yimaado iyo la sheekaysiga asxaabta sifadaasi haddii aanay ahayn mid aad ugu dul qaadan karto qofkaas ama aanay ahayn mid uu bedeli karo ogow inaad ka dhaxlaysaan murano iyo isqabsi joogto ah taasoo ugu dambeyn keeni karta inaad kala tagtaan sidaas darteed mar walba ahmiyad gaar ah sii kala duwanaanshaha qodobka shanaad isfahanka iyo xalinta khilaafaadka marka uu khilaaf idin soo dhex galo ama aad ismaagtaan ma yahay qofkaasi qof aad wada xalin kartaan dhibka dhacay si kasta oo aad isugu xumaataan ma yahay mid aad ugu dambeynta isla gaari kartaan xal macquul ah qofka marka aad isku jiidhaan waxyaabaha yaryar taasi keento inuu dhaawacmo xidhiidhkiinni ogow kaasi maaha qofkaagii noloshana lagama waayo dhibaatooyin iyo isqabsiyo markastana waa in lamaanahaagu uu noqdaa mid uu xidhiidhkiinnu kala muhiimsan yahay mushaakilka dhaca isku soo wada duuboo ma jiro nolosha qof dhammaystiran 100%
ama qof wada xun sidoo kale. laakiin waa in sifooyinkiisa wanaagsani ka bataan kuwiisa xun, taas ayaa muhiim ah. guurkuna maaha wax fudud oo qorshe la'aan lagu geli karo, waa asaaska nolosha iyo dhidibka aadamaha. sidaas darteed markasta waa inaad ka baaraan degtaa qofka aad nolosha la wadaagayso. ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee cibaadada iyo soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.